بسم الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي وحن كبرينا معلمي خير كلابي نكشرها وهم بلينا ومد الإسلام كرمان. إلهي وحن كبرينا إلهي نقدم بلا فعل بهذه الصواغ بطي وشيت كشير شرائد كي يجا مانتا عن القبرني وهي الكنه الجيسي شوقي رسول مالي الآن وحا فهي سلطان حسن سودان كجود، حن بانكو كبايا، أرين تا، وأرين دتك هلكن شوغا، جارهان سومالي لان يو، جودهان سومالي لان يو جارهان هرجي سبع، حنون بدن كو هايسا، وأرين أوبا هان إن لقى بكسدو، وأنا دتك ولا على إيه سومالي إيه إسلام كا إيه سكنوش إيه إن كياب تيجي إيه مارك تي ganacsiga wada leh xididka ah qaraabada ah saaxiibada ah inaani bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay aad waxa lagu xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay maanta la waxa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya horir Soomaaliland oo qarjufad yihiin baa xilxilan oo loo haysta dilkiisi waa wax aad lagu xumaado baarisi waa meshid laakiin Soomaalidu waxa taa arag loo kala eeg عبد الناصر نيكا ديلا يي نيكا ونستاحا يا حمر شوغا ولا كالوغيا وحنو صوت شيدينا ماذا حمل كسر صلى صلاح حمد شيرين ماذا حوينا حس الشيخ وحنو صوت شيدينا ارنتا بوكتا صوماليات يا حمان صوماليات يا حمان صوكاي لالي هرانا باغبان وكوصو دي ريمانت شيكو داي ميد غارغار لو ديري ميد غودهان لو ديريبا مانتنا صوكيد لباد oo tii ka culus baan u soo direynaa madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh dadku meel kale tagi maayo waad ogtahay waa yeel baa tahay waxaan leenahay madaxweyne arinta waa laba mid waa in madax xilxan in madax xilxan waxaan leenahay sida u dhaqsa badan xurriyadoodii ha u helaan yaan tacadi dama lagu sameeyne waxaan imika ognahay in xariga loo sii adkeeyay waxaan ognahay in la yiriyaan cid soo booqanay wax dee meesha laag maaha midna waa dilka Cabdinaasir kaana waxaanu leenahay guddii raagtay ama wax meesha ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaay laba bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay baadhistiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine yaan la warwareejinna degdeg ha loo soo saaro arrintaasu halka ay maanta marayso wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo fool xumo iyo in dadku xuquuqdooda kala qaado iyo in la isdaba galo ayay keenaysaa waxaanu leenahay fool xumada dadka ehelkay meel walba wada jooga ka soo afjar adiga mas'uuliyaddaas ku saaran tahay inamadaana ahla siida iyo xurriyadoodu helaan inaan kaasna kiiskiisa banaanka hal soo dhigo sidaasaan idin soo direynaa waa naga waayelnimo wax badan baan ognahay waxaanu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado mas'uuliyadda cidii haysay haday xil is saari weydo wixii ku xumaadanayay unba ka mas'uulah. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.